waxa weeye gudida samatalis waxay noqotay gudi gac kurimisa oo ragaar oo suul leeyahay ay ku shaqeystaan gudidi samatalis ee hoteelka chess lagu sameeyay noqotay inay u jawaabaan cidda mucaaradka iyo dadka hadlaya oo ay u jawaabaan wali baan u saameeyay inaan kaliya Saciid Turub Axmed inuu aftubtay halka waxaan ku cadeynaynaa inaan ka mid naqaanshaheedi samatalis waan iska casilay saacadda laga bilaabo anoo waayeelka mustanbeedka ahaa gudida si qaabka loo sameeyay ma qaab sharci ah beesha garxasid ma matasho waxa ay ku matalin horta gudi dhaqan maaha oo dhaqan ku salaysan gudi baa ahayd ina suluub iyo gruub la waafduuban doorashooyinka waynu ka shaqaynaynaa dee garxasid inuu doonayo baawarka ugu sarreeya waanu anigu weliba taa lafteeda madawna kala dhexgalay dadkii shacabkiina doortay alcuqaashii saadinta u ahay taasuna markii horena waxay ahayd xaraan oo gacan ku ribis bay ahayd Sultan Cali Sultan Yusuf Badacas iyo sidoo kale Caaqil Cabdullaahi Caaqil Cabdalla Ismaaciil oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliland kana mid ah gudi dhawaan laga aasaasay magaalada Hargeysa oo CBA TV la hadlay waxay sheegeen in gudaha hanba gudidaasi ay iska casilaan isla markaana aan ahayn gudidaasi mid beeshooda matasha iyagoona sidoo kale sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay aasaasay gudidaasi anoo Sultan Cali Sultan Yusuf Badacas anoo ah salaadinta waaweyn ee Soomaaliland ka mid ah gobolka Sanaagna ka soo jeeda maanta ay taariikhdu tahay 28-ka May waxaan ka maarmi waayay inaan shir jaraa'id qabto anoo gurigayga jooga marka hadday noqotay gudidii dhowaan la sameeyay oo aan anagu samaynay oo markii hore gudidaas way noo samaysnayd muddo 6 bilood bay noo samaysnayd aniga rag kale waayeela dabadeedna markii aan ula tagnay xukuumadda khaasan wasiirada na matala beesha garxasi aanu ka soo jeedno gudidaa waa na afduubay qaab afduuba baa nalagu sameeyey waayeelkaygii waxaa sameeyey nalama tixgelin xaqiiqda marka la eegono de madaxweynaana waanu ula tagnay gudi anagu waxaanu rabnay gudi sharaf leh garxasi wax u tarta xukuumadda wax u tarta dalka wax ka tartaa nabadda waddanka wax ka tartaa iyaanu anagu rabnay laakiin anagu maanu rabin gudi haahay ah oo dad gaar ku shaqeysto oo waxyaabo si magaraysay aan munaasib ahayn loola isticmaalo oo iyaga iyo dowladda la dhex maro oo raggaar oo suul leeyahay ay ku shaqeystaan oo ninkii codkarka ahaa inside kala dhigo markii aanu arrinkaa aragnay gudida maanta oo laga bilaabo taariikhda waxa weeye gudida samatalis waxay noqotay gudi gac kurimisa oo aan ahayn wadadii laga leexiyey maadaama sidaa tahay waan iska casilay saacadda laga bilaabo anoo waayeelka mustanbeedka ahaa ah kuwa ugu sarreeya ah waxaana iskaga casilay qaabka ladii maa carif maa tamirig ma carruur tiraahdaa qofku marka waxaan ku qofkan ku oqo inuu kuma qiimayo gudida si qaabka loo sameeyey maaha qaab sharci ah markii horeen dhaqan garxasis baan ahaa aniga waa laygala ninkii shirkii daalood guddoominayay baan ahaa nin macno Soomaaliland ugu fadhiya baan ahay intaas waa intaa gudidaa total anigu waan iska casilay waxaanuna leenahay inta dambena ha iska casisho garxasis wanaagiisaanu rabnaa beesha garxasid ma matasho waxa ay ku matalin horta gudi dhaqan maaha oo dhaqan ku salaysan waa gudi ururisa waana gudi samaysa marka ma matasho beesha dhaqan ahaana kuma matasho qaab ahaana kuma matasho maadheedna ma haysato waxaa dee shirweyne garxasid in la qabto lagu soo saaro laakiin maaha in hudheel yar inta la geliyo yar la geliyo in xayto 4 ood loo yeedho la afduubo gudi bay ahayd ina suluub iyo gruub la waafduuban waxay gudi aanu anagu wuxuu yeedhino baanu rabnaa marka waxay ka dhigeen gudi ay afduuban oo ay gacan ku rimisa oo aan ahayn sidii loogu talagalay marka waxaan u wadaa wixii caqli leh ee ku jirayna way iska casilayaan marka maaha xukuumad maaha gudi saxa maaha waxaana ka garanaysaa xubnaha sida qaabka waxyaabaha ay ka kooban yihiin baad ka garanaysaa anagu cid ku xumayo ujeedada uguma tegin gudidaa waxa weeye waxaan uga tagnay waayeelka garxasisna waxaan leenahay beelaha garxasisna waxaan leenahay waxa weeye anaguna way ila shaqaynaynaa ayaantidho si fiican baa uga shaqeyseen meesha la yaado burco hadeer way ila shaqaynaynaa
doorashooyinka waynu ka shaqeynaynaa een deegaan xajisiin uu doonayo baawarka ugu sareeyo waanu anigu de waayelka ka shaqeeya baanahay oo aan garanaya way waxa weey kursiga ugu sareeyo de waa la rabaa waxa weey dalka waynu wada leenahay magacayga wax la yiraahdo Caaqil Cabdullaahi Cabdulla Ismaaciil kamid ah uqaasha beelaha gal xajis ka soo jeeda gaar ahaan gobolka Sanaag degmada Ciirgaabo sultaankaygiina waa ka barbarkayga fadhiya Sultan Cali Yuusuf Cabdi Badcas waxaan u qabanay shirkan jaraa'id ku diidii samatalis ee hoteelka Chase lagu sameeyay ee aan ahayn hadaan dhaqankaahay astaamaha reer u beeruhu leeyihiin aan safadii la marin dabadeedna iyadoo aan safadii la marin oo markii horena aan beeluhu iyo lulki lagu soo doonan jiray lagu soo dooran oo aan reeraha iyo beelaha mandate la siin dabadeedna waxaan xukuumadu inqilaabtay oo gacanta bisla ku qaadatay noqotay inay u jawaabaan cidda mucaaradka iyo dadka hadlaya oo ay u jawaabaan mandate-keedu noqday wali baan u saameynayna ninka lagaa Saciid Turub Axmed inuu afduubtay halka waxaan ku cadeynaynaa inaanu ka mid naqaanshaheedii samatalis iyo xubinimadeedii waxeedii inaanu maanta taariikhda 28 ugu filintaanahay filintaanahay 15 filinta inaanu iska casilay dibna aanan uga mid noqon doonin aanu ku fayli doono waxaan nahay anagu horto barka hore dhaqan dad baan igmadayna doortay dadkiina doortay rabitaankooda iyo waxaan ku yiri shaqadoodana aanu xaq u lahayn waliba taa lafteeda madaw naga dhex galay dadkii aanu shacabkiina doortay uqaasha iyo saadinta u ahay ee beesha waxaan maanta go'aansanay inaanu ka baxno kamid noqoshaheedii iyo xubinimadeedii baa aanu ka tagno aniga Sultaankaygii Sultan Cali Yuusuf Badcas kuwadan kale aanu ay daba socdaan weli baanu baaq u direyno leenahay wixii xilsaaran yahay oo madiigmatay oo dhaqana inay iska tagaan dadkoodii reerahoodii ay ku faylaan maanta wixii laga bilaabo gudoonka reerka iyo gudida reerka Axmed Cabdi Guud ee gudoomiyaha ka yahay aan la shaqeyn doono anagu markii hore dhaqan baanu ahayn salaadiin baanu ahayn dadkii la soo igmaday baanu la shaqeynaynay tabruuc baa salaadinta ku shaqeysa waxaan maanta wixii laga bilaabo aanan ka mid ahayn aan la shaqeyn doono gudida garxajis beelaha garxajis ee cadde gudoomiyaha uu yahay taasuna markii horena waxay ahayd xaraan oo gacan ku ribis baheed ma aha gudii mandate haysta markeedii labaadna waxa xukuumadaas ay qaabtay maanta waa ogtihiin burco shaqaaqa ka dhacday beesha garxajis beelaha garxajis beelka cid ka mid ah iyo beelaha kale isku qabtay kama qayb gelin waana waxaan uga qayb gelin uga qayb gelin waana ka qayb gelin karin oo waan la garanay mandate ma haysta dad la garanayo ma dad aan la garanayn oo suuqa laga wareeriyay media iyo saxaafadda waxaan u cadeynaynaa inaan iska casilay aan waxna ka jirin Ibraahim Joker CBA TV Hargeysa. واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها